doonaya inaan ka hadlo xakamaynta nafta aad bay muhiim u tahay qof walba oo annaga naga mid ah ee cashirkan daawanayo inuu ogaado xakamaynta nafta iyo waxa ay tahay iyo sida loo xakameeyo haddaba xakamaynta nafta haddii aan soo qaato walaalayaal waxay tahay in qofka naftiisa uu u diidi kara wax allaala wixii xun isla markaana uu u ogolaan kara waxa wanaagsan ee gaarsiinayo mustaqbalkiisa iyo guushiisa gaarsiinaya nafta inuu u ogolaado waxaa dhici karto bini aadan ayaa nahay wax badan ayaa nagu xiriiro in aan wax badan oo nafteena dan u ah mustaqbalkeena iyo horumarkeena iyo meesha aan u socono iyo hadafka aan leenahay ee aan beegsanayno quseeyo in nafta ay noo diido oo waxyaalo kale ee raaxraaxa ay u aragto nafta in markaasi ay nagu hagto sidaa darteed waxaa loo baahan yahay nafta inaan annaga ka awood bannaan nafta marka laleeyahay dabcan qofka bini aadamka meesha laga xukumo ee laga haga waa maskaxda maskaxda haddii markaa diireedka aad u saartid ee islamarkaana aad qorshaysid qaabkaad ula shaqeyn lahayd sida aad u maareyn lahayd qorshe aad u samaysid wax kasta way hagaagayaan haddaba sidee markaa loo xakameyn karaa maanta waxaan soo qaadan doonaa laba qodob oo nafta lagu xakameyn karo amaba na tusi karo ee xakameynta nafta sababta aan labada qodob u doorto walaalayaal waxay tahay dadkeena way kala duwan yihiin barnaamijka ku xiran dadka barnaamijka ku xiran qaar waxay yaqaanaan sida baabuurta loogu wado darawaliin wey qaarna darawal ma aha gaari ma yaqaanaan laakiin waxay yaqaanaan sida soonka loo sooma salaada loo dukado ee ilaahay subxaana watacaala loogu xirnaado islamarkaana nafta loo xakamey sababaan usoo qaatay labadan qodob walaalayaal waxay tahay qofka yaqaana wadida gaariga ama darawalka ah waxa uu garanayaa sida gaariga steerinkiisa u ahaay loo xakameeyo waxaa laga yaabaa gaariga aada wadid inaad ku wadid wado highway ah wadada highwayga ah haddii ilbriks uu ka baxo gaarigaasna wuu burburayaa dadka ku jirana way dhammaanayaan ama ugu yaraan dhaawaca soo gaara sidoo kale baabuurtii kaa dambeysay iyo kuu ka horreeyo dhibaato ayaad u keeni kartaa steerinka haddii ama gaariga sidaa u wada xawaaraha gaariga aad ku wadid haddii aad ka dheereyso meesha loogu talagalay sidoo kale baabuurta kaa horreeya ayaad u tegi kartaa haddii xawaaraha aad gaabisana baabuurta kaa dambe ayaa kugu imaan karo sidaa darteed qofka gaariga wada darawalka ah waxaa la baraa sida loo xakameeyo gaarigaasi haddii aad magaalo ku dhex wadid ama meel saxnad badan aad ku dhex wadid sidoo kale dariiqa aad hay sida loogu xakameeyo iyo wadida waqtiga xaaladaas ay tahay haddii waxyar aad inta loogu talagalay ka badan socotid waxaa laga yaba inaad dad ku dhacdid haddii wadada aad ka baxdid sheega gaariga markii waxaa laga yaabaa inuu gaaro qof gaaro ama dukaamada ama meelaha ganacsiga u gaara sidaa darteed qofka wada gaariga waxa uu bartaa sida loo xakameeyo gaariga lakadaalig qofkaasi waxaan usoo qaatay in naftiisa uu u xakameeyo sida gaariga u xakameynaa waxyaalaha nafta laga xakameynaa insha allah waa u tegi doonaa qofka aan gaari wadi karin ee darawal aan ahayn annagoo dhan dabcan dad islaam ayaa nahay dadka soomaaliyeed boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 waa dad muslimiin ah islaam ah waxaan ognahay 15 sano qofka markuu gaaro inay ku waajibtay ama diin islaamka ama qof islaam u yahay ama lagu abaabiyo ilmaheena in ay soomaan sidaa darteed qofka marka uu soon gaaro ee uu soomayo wuxuu ogyahay inuu iska xakameeyo dhammaan waxyaalihii fiicnaa ee uu cuni lahaa cuntadii cabitaankii haasaawihii inuu xaaskiisii maxay ahayd la kulmo iyo wixii lamid ah waxyaalahaaso dhan waa wax muhiima ee nafta ay jeceshahay laakiin sababta looga xakameeyo ujeeddo ayaa loo leeyahay sidaa darteed dadka soome ee soonka og ee iyaga oo baahan dabcan gabdho badan oo soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed cuntay kareen weliba iyagoo sooman sambuus ay sameeyaan cunto badan ay sameeyaan haddana way iska xakameynayaan sababta isaga xakameynaya maxay tahay inay ajar kasbadaan oo ilaah subxaana watacaala jannadiisa ay helaan lakadaalig sidoo kale naftaadu waa inaad u xakameysid wax kasta ee xun ee aan gaarsiinayn hadafka ay leedahay inaad saa uga xakameysa ayaa loo baahayn cashiro badan ayaan kasoo hadlay oo kala duwan oo markaasi aan diiradda ku saarayo sida horumar qofka uku gaari karo waxaan kasoo hadlay sida qofka uu uga guuleysan karo ganacsi oo kale qofka soo uga guuleysan karo waxbarashadoo kale iyo wixii lamid ah waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan tahay qofka inuu naftiisa xakameey haddaba markaa haddii aadan darawal ahayn waxaad ogaatay inaad soomi karto ee nafta aad xakameyn kartid lakadaalig naftaada waa inaad ka xakameysid waxyaalaha waqtiga kaa luminaay filimada aad daawanayso inaad ka xakameysid gabdhahaad iskala sheekeysanayso inaad ka xakameysid sidoo kale sportska iyo waxyaalaha aan macnaha lahayn ee social mediaha laga daawado waa inaad iska xakameysid wax kasta ee aad qabanayso waa inay yihiin wax kuu dhaweynaa guushaada waxaan ogaanay markaa hadda
labada qaab ee loo kala xakameyn karo ama sida loo xakameyn karo labada dhinacba. Qofka darawalka ah waa naftiisu ogyahay sida gaariga u wadeen u xakameyn karo. Sidoo kale Ramadaanka haddaba marka maxaan u xakameyneynaa nafta, waxyaalaan u xakameyneyna nafta haddii aan gudubno, qofka marka uu doonayo inuu hadaf leeyahay hadda samaysto ganacsi ha noqdo, arrimo kale uu doonayo qofka inuu guulka gaaro ha noqdaan. Halkan waxaa usoo qaatay sawirkaani, success waa guusha oo kale aad doonayso. Waxaad doonaysaa inaad maal gashad kambani ganacsi aad ku guuleysato, waxaad doonaysaa aqoon inaad xirfad samaysato, xirfadaasi aad ku shaqaysatid ayaa doonaysaa. Cashiradayda haddii aad la socoteen qubanaha ganacsiga, waxaan kaga soo hadlay in badan inaan ka hortagno ee aan la dagaalano waxa la yidhaahdo saboolnimada bulshadeena Soomaaliyeed ragaadiye, iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo jahilnimada. Jahliga iyo saboolka waxaa looga gudbi karaa marka in nafta la xakameeyo. Haddii naftaada aad xakameynin, weligaa meesha shalay aad joogta ayaad joogaysaa. Waxaan u baahanahay marka qof walba inuu maanta fikiro, haddii aad darawal tahay waxaad fahantay gaariga inaad xakameyso, sidoo kale naftaada waa inaad xakameysto. Waxaala naftaada aad ka xakameyneyso waa inaad ogaataa ee aan ku gaarsiineyno guusha iyo hadafka aad leedahay. Hadafkaada adigaa garan kara, dabcan aniga ma garan kari, laakiin hadafka markaad dhigatid waxyaalaha caqabada kugu noqon karo dhan waa inaad sidaa u xakameyso. Haddii aad gaari aqoonin, waxaa taqaanaa waa soomeysa soonka ayaa taqaanaa. Sida soonka aad naftaada uga xakameyso cunooyinka, cabitaanka iyo waxyaalaha fiican, waa inaad uga xakameysaa waxyaalaha aan guusha ku gaarsiineyn. Waxaan rabnaa dadkeena inay guul ka gaaraan hadafyada ay leeyihiin, mowqifyada ku yaala inaad guul ka gaartid. Waxaa lagaaga baahan guusha waxay u baahan tahay kuwa marka ugu horeyso inaad samaysid qorshe u samaysid. Qorshaha markaa u samaysid inaad ku dhaqaaqdid hadafkii kuu geen lahaa, qorshihii kuu geen lahaa tallaabadii. Practice badanay kaaga baahan tahay, instruction badan inaad samaysid kaaga baahan tahay, training badan inaad samaysid kaaga baahan, sidoo kale training inaad baratid oo learning ee kaaga baahan tahay. Marka aad ku jirtid qorshahaasi, marka waxaa kaa hor imaanayo maskaxdaada laba qaybood ayay ka kooban tahay. Maskaxda bini-aadamka psychology ahaan marka la barto, qaybta subconscious mind loo yaqaano iyo qaybta loo yaqaano conscious mind-ka. Qaybta maskaxda wax keedisa ee keedka haysa oo xusuusta leh, iyo qaybta aan wax keedinin laakiin fikradaha abuurta. Maskaxda marka waxaa ku loolamo laba arrimood oo kala ah xumasheeg iyo samasheeg. Sabradan waxaan usoo kala qaatay waa sidaa tilmaan ahaan. Xumasheega wax kasta oo maskaxda ay curiso, qaybta wax curiso ee fiican ee horumar leh, waxay ku sheegayaa inaad ku guuleysan karin. Tusaale ahaan, haddii aad ku fikirtid maanta lacag aad aruurisay, waxaan hoy u ballanay si aan horumar u gaarno inaan qof walba dhaqaale u keediyo oo lacag aan aruursano kadibna aan maalgashi sameyno. Okay, lacag aad aruurisay muddo 6 bilood soo aruurinaysa ama sanad 12 bilood, waxaad heshay kambani lacagta aad ku darsan kartaa. Soo qaada kambani wallaafa ayaad maqashay oo aad kusoo biirtay, waxaad doonaysaa inaad kambanigan lacagta ku darsatid aad soo aruurisay lacagtaasi maxay ahayd ayuutada aad u gashay. Okay, kambaniga waxaad ugu darsanaysa waxay tahay inaad dhaqaale ka heshid. Kambani wallaafa markaad soo gashid, waxbarasho ayaa la iibsadaa. Waxbarashada markaad iibsatid, waxay u baahan tahay practice inaad samayso, instruction inaad u samayso u baahan tahay, training joogta u baahan tahay, sidoo kale wixii inaad bartid u baahan tahay. Okay, xumashaaga marka wuxuu ku leeyahay barnaamijkan, haddii lacag aad ku darsatid, horta marka ugu horeysa waxaan baran kartid aqoon maliyad ee dadka aqoonta leh lama tartami kartid, ilaan wadadii adoon gaarina wuxuu ku tusinaya daaqada, wuxuu ku furaya negative ah. Marka labaad wuxuu kuleeyay kambanigaani kambani la hubo ma aha, soomaali kama shaqeeyo, yuruba laga leeyay ama wadamo kale, sidaa darteed haddii waxaad ku darsatid berri kamaala xaggeed u raacanaysa. Waxa uu ku leeyahay kambanigaani waxyaalo badan ee negative ku tusaya oo shaydaan ah. Negativeka markuu ku tuso, waxaad ka niyad jabaysaa kambanigii inaad wax ku darsatid, negativekii ayaa kuu badanaa. Sidoo kale dhinaca kale, fikirka qofkii abuuray ama maskaxda qaybta fikirka abuurtay ee ahsamasheega waxay ku leedahay, haa, kambanigan haddii wax aad ku darsato, kow waxaad ka helaysa ugu horeysa waa aqoon. Aqoon baad helaysaa, waxbaad baranaysaa adduunka iyo dhaqaalaha caalamkaas u shaqeyd baranaysaa, cryptocurrency-ga iyo technology-sa u shaqeysad baranaysaa, wax badan oo maanta aad ogeynaad ogaanaysaa, dad badan oo asxaab ayaad yeelanaysaa. Sidoo kale waxaad helaysaa kambanigan lacagtiis maanta aaday u hooseysaa, coin marku aad ka heshid kambaniga, tokensa ugu sii coin kuu noqonaysaa, hore aan kasoo hadalnay. Marka lacagtaasi maanta kasoo qaad halkii coin ee kambaniga lacagtiisa oo aad ku darsanayso, marka aad qaybta aad gelayso, tusaale ahaan lacagta ku darsanayso, waxaa lagaa iibinayaa $32 halkii coin. Kambaniga hadduu sii shaqeeyo, dhammaan uu helo suuqiisa, uu suuqu furmo oo wax badan isbedelaan, lacagta la barto, kambaniga lacagtiisa qaali ay noqon doontaa. Halkii coin ee maanta $32 ku gadatay, wuxuu tegi doonaa $1,000. Halkaas waxaa kaaga soo bixi doona kow, marka ugu horeysa aqoon aad helaysaa oo practice ayaa samaysay, practical waxaad baratay cryptocurrency-ga, waxaad baratay dhaqaalaha finance-ka u shaqeeya, waxaad baratay forex-ki, wax badanaad baratay. Sidoo kale lacagtii kuu qaliyooday investment aad helaysaa, waxna waad ka baranaysaa. Samasheega wuxuu ku tusayaa wax kasta ee wanaag ah
iyo mustaqbalka fog 10 sano ee 5 sano soo socota kambaniga waxaad ku darsatay meeshu gaari doono iyo meesha adiga ka istaagi doonto inaad noqon doonto entrepreneur ganacsada xorta ah. Laakiin xumashaagii uu ka diidaya adiga marka waxaa lagaa rabaa naftaada hore waxaan labada qodob soo qaato ahaa ama darawalaa tahay ama waxaa tahay qof soomaa naftaada waa inaad u xakamaysaa sida adiga oo soomaa waa inaad ka xakamaysaa qofka negative ka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala talada saaro labana ku casalaad duko aamin barnaamijkan ku darso dhaqaalahaaga wax ka baro waqti geli practice samee u samee waqti waqtigaada ka mid ah. Okay waxaa kuu soo baxay markaa halkaasi inaad naftaada xakamaysay oo wixii negative-ka aad ka reebtay dadka negative-ka la saaxiibin ha ku darsanina. Haddii aad aragtid qofka barnaamijkan aad doonaysa inaad guulka gaarto inuu negative yahay ka gaafso. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka mid yahay xumashaygu ka mid yahay qaybta xumashaygu kuu soo gelaya wuu ku niyad jabinayaa. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inaad naftiina u xakamaysaan sida adigoo sooman waxyaalaha horumarka kaa celinaya dhan waa inaad naftaada ka xakamayso. Waa in naftaada aad ka adkaatid haddii ay ku tiraahdo okay waxyaalaha macmacaanka iyo waxyaalahan raaxada seexo soo kac inay ku tiraa waa in naftaada aad tiraahdo maya aniga waxaan doonayaa inaan qur-aanka barto waa inaan bartaa waa inaan u kaca habeenkii waa in waqti adag aan sameeyaa oon soo jeeda wax akhriya wax bartaa. Waxaa marka aad markaa ku caawinaya samasheega samasheega mar walba guul ayuu ku siinayaa fikirba fikir ka fiican ayuu kuu sii dhiibayaa. Maskaxdaada waa inaad kobcisaa qaybta xumasheega waa inaad iska ilaalisaa maskaxdaadana waa inaad kobcisaa qaybta samasheega. Waxaa imaanaya naftaada inaad xakamayso gacanta aad ku haysid waxaa imaanaya naftaada meel kasta oo adiga aad rabtid iyo horumarkaada mustaqbalkaada inaad khasab ku geysid oo aad noqotid qof naftiisa ka adag. Nafta in la kontrolo walaalayaal way sahlan tahay aad bay u fududahay nafta in la kontrolo laakiin dadkeena waxaad moodaa inay ka maqan tahay kontrolkii nafta xadidaadii nafta in naftaada aad u diidid waxyaalaha aan guusha gaarsiinayn guusha haddaysan kuu muuqanin waxaad ogaataa aqoontaada kordhi samasheega ku caawin doona tababarka ku caawin doona training aad qaadanaysa ku caawin doona dadka wanaagsan ee positive-ka ah ee aad ka dhiganaysa role modelka ku caawin doona. Waa inaan hor u soconaa horumar aan gaarnaa waxaa mar walba aniga aan ka hadlay inaad fahamteen aad bay muhiim u tahay. Waxaan ka hadlay waxay tahay dadkeena inay ka gudbaan saboolnimada inay ka gudbaan jaahilnimada taasna nafta in la xakameeyo oo xumasheega laiska moosa samasheega lala shaqeeyo maskaxda qaybta wax culisa wax ay culisa la kobciyo ayaa lagu gaari karaa walaalayaal. Gabadhaan quruxda badan maasha allah xijaab waxaan usoo qaatay waxay tahay xakameynta nafta ayay ka mid tahay. Waxyaalaha attractive-ta leh ee quruxda badan ee soo jiidashada leh waxay ka mid yihiin waxyaalaha la doonayo nafta in laga xakameeyo. Haddii aad doonayso tusaale ahaan familkaada kaba soo qaadbo adiga cabdi ayaa tahay tusaale aan soo qaadana cabdi xaas ayuu leeyahay asaga iyo xaaskiisa waxay haystaan caruur waxay haystaan mustaqbal fiican hadaf ayaa u degsan ay ka wada shaqeeyaan gabadha dhinac bay ka shaqeysaa asna dhinacu ka shaqeeya ganacsi u furan ganacsi ka wada shaqeystaan waa reer dhisan oo horumar leh oo hadaf u yaala oo mustaqbalka caruurtooda rabaan caruurtooda inay noqdaan caruur ku baratay wax wanaagsan ku barbaartay wanaag ku barbaartay reer isku faraxsan ku barbaartay reer danta wada qabsanaya. Cabdi maalin maalmaha kamid a waxa ula kulma gabar qurux badan ama ay isla shaqeynayaan ama ay isku barteen sikidiis ah cabdi waxaa soo gelayo nafti ayaa u sheegayso in gabadhaan ay qurux badan tahay nafta ayaa u sheegayso inuu gabadhaan guursado ama shukaansado bal horta inay ogolaato. Cabdi wuxuu bilaabaa tilaabada u horeysa halkaas cabdi waxaa ka baxday xakameynta nafta ayaa ka fakatay. Sababtu maxay tahay? Cabdi hadaf ayaa u yaalay hadafkiisa wuxuu ahaa in reerkiisa isaga iyo xaaskiisa ay nolol fiican ku noolaadaan mustaqbal fiican samaystaan ganacsigooda laba qofa entrepreneur ay ahaayeen ay horumar gaarsiiyaan caruurtooda ay helaan dalxiis iyo in ay ku koraan nolol fiican ee farxad leh iyagana mustaqbal fiican ay ku koraan in waalidkood ay xaji geeyaan nolol fiican ay helaan. Laakiin cabdi nafti ma uu xakameynin gabar kale oo qurux badan ayuu arkay sheekada halka ayuu gabadhii kala qaaday uu la sheekaystay gabadhii kale way isa siisay way jeclaatay. Meeshii maxaa imaanaya cabdi maxaa imaanaya? Cabdi waxa uu ka baxayaa xakameynta nafta waxa uu gelayaa cabdi laba meel u dhexeynaya xaaladdu way adkaanaysaa. Dabeecaddii lagu aqoonay ee gabadha xaaskiisa ay ku taqoonay noloshii wixii dhan waxbaa ka bedelmay. Sababtu maxay tahay? Cabdi waxaa kusoo biirtay naf saddexaad. Waxaan ka wadaa ilaahay subxaana wa tacaala ragga dadkeena muslimiinta ama diinteena wuxuu u banay ninka ragga inuu afar guursado laakiin afarta waxaa la yiri goormaad guursan kartaa? Marka aad agoodi kartid. Micnaheeda waxaa weeyaan walaalayaal waajib ma aha ninka ragga inuu afar guursado according to our religion laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu naftiisa xakameeyo. Horta aad guursatide maxaa xagee wax ku yaalaa maxaa mas-uul aad ka tahay
هدف كويا لمحيها قرشها أدقي حاسك على عروتة دنيا لمحيها بحصل إن مش أي كويا لا مركب مرة بدنا واحد عدي إن برشلة من الصوماليات إن كل عدا واحد يلان صالان وسوقات يا دعو إنه قويس كي بربرو عبد قويس كي سبربرو إن حاس كي سي أي مسيرة واحد أكتين قبلها صوماليات جبر كستة هاي ستنين جعل أمانين أي جعشة ما دونيس إن جبر كلا لا قيف ستو ما جرت الجبر كفر حيس إنك هذا محاس كلا جورسدا سيدا سيدا تد نينك رجع حلقة دونية حتى هدي وجورسنا إنه جبر حاس حاس كيسة إن قلب جاد إلى عليه إنه كنترول نفتيس وأشياء نفتيس هرتا وقت جس حدا هاي ما تهاي أتجورسنا حتى هذا تجورسنيس وين أتكنترول شنو نفتي هذا سيدا أد وحن عبدي وحن كلها هاي سيدا تصارع سوقاتي كم تهاي ما عبدي إن هبل يستأني لكن تصارع سوقاتي عبدي وإنه وكنترول نفتيس وحكم سيدا جاري وحكمينا جبرنا هو قروح بدن تهاي ما شاء الله نين قروح بدن وهي ليس وقت جاري عارف كذا يسوقيسا لكن استنى إنه أجاد محك عدم به قرشها كوي على محوقها هذه حاس كذا جدول كذي جاله بلنت إذا انتهى المحيه وإنه وحبدا نفتي سكو حكمية وحيلها النفط لو حكمية أي كمتها ولا ليه قف كهذي أصلا نفط حكمين أي وح قست أي قصور دع أو إسك قاتو أي أصلا براني وح ليه رهدا مية وحكوي مانس عقبات أي حكوي مانس وحدوني هنا ولا ليال هذي أنا ربنا إنا كقدمنا عقبتها لباتوينك فمن لدى بربرة أن غصو نقدا المهنة قبل أن تكره أن سدوا كلا إن أن كجذبنا وحلى راد فقير نمذا صبول نمذا يجهل وحنو بهنا إن أن برنا مايا وحلى راد مايا إن أن برنا وامه ولا لا وإن نفتنا أن كنترول إسلام مركانا هل كأن أسرعنا يقرشها نويا له نو هدف كأن لنا هاي إن أن وحي كهر إيماناي مايا إن أن إيران وحي بربورناي مايا إن أن إيران هدي أدوني سو إن الدين إسلام كبرتي تصارعنا قرآن كينت برتي هدي أدوني سو جزء أما إن كبرتي سدح بلاد ناينت الاسكيب بلان ادو سميست يسك عما انات برات اي مالين كستمرك اد سوك عد سلحي اد اد فردك ودر اد اد قلبت مركات كسو بحيد دولت اد عياريس مركات كسو بحيد قرواد اما تفيسبوك اد قشت ما قولت هاي انا اد اخرين كرتت اما اد حفدين كرتت ان سدح بلاد انا اد حفدين كرتت هدفك كويال مسمين كرتت لكن هذه الصبح مركا أتوست أرورتي مركا أتوست كتاب كذا أتقادت عشر كأت قرت أت أقرست أت محي هذا يوتيوب كمان توح كسرت يارسيه مان عشر القرآن قد وح كسرت يوتيوب كوجنا أت يارست أت سميست توقف كذا جيست أت قلبتي أقرش سميست قلبتي أت أقرست أت كسر بحده لبا إلى سدح صورة ضد قلبتي ما حد ما لنا نسا 90 days game بلان كسرت وقولي سنسا حتى هذه آدم قارن جس أما آدم قارن وتقول وين نسا حكوا الأول عليهم هذه أدون إنسان إنا هرمر جارنا هذه أدون إنسان هذا فيها أن لنا إنا كقول إنسان إجوشين أجارنا وإنا برنا وحلي راه دمحي وإنا برنا وحلي راه دمحي ماي وإنا برنا وح كستة إجوشين أنا جريبي هرمر كين أنا جريبي أنا جريبي هذا فيها أن لنا هاي بلنت أن لنا هاي بربورنا هاي قوسيس كين إسكدرا وإنا نرهنا ماي هذا ماها ماي وإنا برنا سيدوك الحكمين تنفت أدبي مهم وتهولا لا وإن الله شقينا صم شاقة وحونا كسن نوشيقية نوت الماما يدريق في عن نوت الماما يمستقبل كميش أنقاري لها وإن الله شقينا حما شاقة وإن الله هنا مية أسدا وحكستو حما شاقة حما كاقصو شاقة قفولالكا أما كو شاقة أضولو كو حمانايا أما وحلقا شاقة مركو كو شاقة مية له ديد هو قرانا قلبي قادي نقلو وقدم بيان ولا لا إن نفت أن حكمين ونو مهم حكمين تنفت هدي نفت الحكمين حا إيمانا وحا إيمانا إنا ذو قامين كرت النول شعر إيه أدها جاجين كرت إسلام مركانا أد نقوم كرت قف مستقبل في عنله قف كمركون هو قامين كرا نفتي س هاجي كرا إيه نول شيء سنة أجي ماشي أوفي يعني ماشي أوناكسن وحا أونقنا يا صم شيك وحيد إنك جت جيا لبعض قيام ضدك أم كلا صاري ضدك لنا عصام يقان سلو حكمين نفت وضو حيلا أشياء نوع إنك حكمين وإن أوجاتا جوش وحقوبها أنت هاي حكمين النفط خر مرك وحقوبها هاي حكمين النفط وح كست عد كست إيمان تهر مر جارتي أعد أرتان تي في ذا مرك عشدان أعد كذا وتان سكسيس كإجارة نفط أي حكمية وحلي رد أختار مريكان إن إسلام كان بروفيسور أي جامعة إن جامعة أوسيني إن تبرر وحقو مرك عسي أرضي أشياء إن هل كمان تقول جاري وحده هاي أنا وحنا قف بين آدم وحنا هاي سدوا كلا قف ضعيفة وحنا هاي قف إلين كوكلاء لكن ماشي ما أنت أنجاري وحق جارسي وحق كمان تنفط
waxaan ku noolahay maalinteydan ku noolahay. Ha u malaynina inaan ahay professor sababta aan professor ku ahay inaan aan ku gaaray waxyaalo dhaqaale iyo wax kale kumaan gaarin oo dhan. Waxaan ku gaaray nafteyda ayaan xakameeyay. Nafteyda waxaan baray kili waqti xaadirkaasi waxa u yaala inay ka shaqeyso. Homework waqti xaadirkaasi u yaala ama laylistka markaas u yaala inay ka shaqeyso. Sidoo kale waxyaalaha negatifka inay tiraahdo maya ayaan ku gaaray ayuu yidhi. Ma aha professorkaas oo kaliya, dadka caalamka saksiiska ee guuleystay waxyaalaha ay ku gaareen waxaa ka mid ah xakamaynta naftooda bis ay ku gaareen. Inaad ku noolaatid maanta waqtigaas, waqtiga soo socda waa inaad u qorsheysataa. Waxa imaanay waa inaad u samaysaa qorshe, qorshahaas waa inaad ku socotaa, waad gaaraysaa. Wixii lasoo dhaafay ha ku noolaana waqtigaysan kaa dhumin, ma soo noqonayan, way dhammaadeen. Marka waxaan doonaynaa walaalayaal nafta inaan xakamayno si aan horumar u gaarno, guul u gaarno, meesha aan u soconana u gaarno. Waxaan u baahanahay dadkeena waxay u baahan yihiin inay ka gudbaan jahliga, inay ka gudbaan maxay ahayd waxa la yiraahdo saboolnimada. Jahliga in laga gudbo waxaa qayb ka in la barto xakamaynta nafta. Wax kasta ee xun, wax kasta ee naftaada aan horumar gaarsiinayn ayada u macaan, adiga waa inaad ilaalisaa. Jahliga halkaas ayuu ka mid yahay. Ilaali naftaada, horumar gaarsii, ku fikir waxa wanaagsan, kaashi Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aankaada akhriso, salaadaha sunnooyinkana salaada markaad dukata kadib ku dar, oo Ilaahay bari inuu kugu guuleeyo hadafka aad leedahay. Waad guuleysanaysaa. Waxaa idinkaga tegaya saaxiibyaal, asxaabta idaawanaysa ee ku xiran janaalkayga. Shalay waxaan soo dhigay, ama cashirkan maanta soo duubay, cashir ka horeeya waxaan soo dhigay, waxaan soo geliyay cashir aan wareysi kasoo qaaday, ama wareysi aan kasoo qaaday nin la yidhaahda Muxiidiin Xamari. Muxiidiin Xamari cashirkaasi uu duubay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu u yahay dhiirigelin. Waxa uuna diyaar u yahay cid kasta ee doonaysa dhinaca dhaqaalaha la talinta ee mashruucyada kala duwan maalgashiga Soomaaliya inuu la talin ka sii doono haddii alla idmo, waad ula soo xiriiri kartaa si markaasi aan idinkuugu soo xiro. Waxaan u baahanahay dadkeen horumar ay rabaan, si horumar lagu gaarana waa inaan nafteena xakamayn. Wa salaam, wa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.